شركة جلها وده تشجي قرن كأكس وعند مجال هذا مقدش هو أي واحد الشيء جاه إلا يسكون فهم لا هي قط بذقار ما تحت الدولة فضل على كيا سوماليا يوم ما تحت معمول جولات ذقار وكشرة هي ما تحت هذا ضلكة أي واحد يسكون فهم لا يهين قط باي وجه الرئيسه قاب كام النظام كلاقة من أيه دور شد صوصعتها ما تحت الدولة فضل على كيا كوا معمول جولات ذا هرجي سيدا أي دون يار إني أقول على دور شده iyagoo doonaya in doorashada soo socota ay noqoto mid qof iyo cod ah balse maamul goboleedada qaar ayaa iyagu ka soo horjeestay sidoo kale qodobada kale ee isku haya waxaa kamid ah magaca loogu yeerayo madaxweynayaasha maamul goboleedada kaas oo madaxda dawladda federaalka ay soo jeediyeen in loo beddelo gudoomiyaal ama hoggaamiyeyaasha maamul goboleedada laakiin magaca madaxweynaha meesha laga saaro waxaa la sheegay madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe in uu soo jeediyay in aan wax go'aan laga gaari karin doorashada sida loo qabanayo ilaa ay laga soo qayb galiyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulla Haydani taasoo la sheegay in caqabad ku noqotay si socoshada shirkan oo wali socda balse la isku afgaran yahay isla markaana madaxda qaar ay isku mari laayeen doorashada iyo sida ay noqonayso madaxda ayaa la soo wariyay inay isku mari laayeen arrimaha doorashooyinka gaar ahaan qorshaha loo socdo ee ah in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah muddo ku siman 4 bilood gudahooda sida wararka lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa u soo bandhigay kuwa dawlad goboleedyada in nidaamka doorashooyinka uu muhiim yahay isla markaana lagu xoojinayo hay'adaha dimuqraadiga ee urdunka ah ee Soomaaliya si loo gaaro maamul dadweyne oo loo wada dhan yahay wararka waxa intaas ku dariyaan in madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Madobe inuu dhankiisa sheegay in arrintan doorashada saldhiggeedu yahay in marka hore la keeno madasha golaha wada tashiga madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulla Haydani waxyaabaha sidoo kale la isku mari laayay shirka ayaa waxaa kamid ah adeegsiga magaca madaxweynaha ee dawlad goboleedyada in loogu beddelo gudoomiye waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay diidan yihiin qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada dawladda federaalka ayaa waxay aad uga walaacsan tahay in qaar kamid dawlad goboleedyada ay qorsheynayaan inay qabtaan doorashooyin xiran oo lamid ah kuwii hore ee dadbanaa sida natiijada markaasi loo maamulo ayaa lagu yiri ila wareed lagu kalsoonaan karo madaxda xisbiyada mucaaradka ay kamid yihiin himilo qaran iyo nabad iyo nolol oo horeyna dalkan xilal uga soo qabteen hoggaamiyashooda ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen in muddo kordhin la sameeyo oo loo sameeyo maamul goboleedyada ama xitaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya taas ay sheegeen in cawaaqib xumo ka dhalan karto isla markaana aan loo baahnayn xilligan muddo kordhin waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan wixii shirkan ka soo kordhana halkan iyada kula wadaagi doonaa waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac. Waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.